marka waagu dilaaciya gobolkii dam yidhaahdaba dadku meel lama aado dariiqyada youtube yiro dirqiba ay ku socdaan dadkeenii miyi joogay ee dunyadeedna dhaqayayna gugiya dayrti yaraado cayd bay daadihiyeeno daayartii soo koraysay badhna waa derbi jiif badhna gaajo darteed buu baraha ugu daato dooyaha la degayo dugaagu uu ku cunaayo maydkan xeebaha daadsan ee adduunyadii ka dacwootay dadkeenna maranaya diiftiyo gaajadu hayso dee waa inaynu dareenno oo jiidhku uu damqadaayo dalkeenna aan maal gashanna waayo tijaar waliba caalamka tijaar waliba dalkiisa isagaa maal gashaday wax kasta dalkeenna waa lasoo rogaa dabadahaynu ka keennaa innagaa soo rognaa war waxaynu ku talagalaynaa oo usoo jeesanaynaa inaynu dalkeenna maal gashanno inaynu warshada ninka ka warshadda ugu weyn adduunyada keeni kara iyo ka warshadda masaabiirtiiyo midhka nacnacaa samaysa keeni kara nin waliba inuu waddankiisa maal gashado aynu waddankeenna dhaqaajino si uu dadkeennaasi u badbaado nima yahow ma idinla tahay anigay maqla waayahay waxa weeye tijaarteen inaan la hadlayno waxa weeyaan dalkeennan waxaynu inag wixii jaataynu u baahannahay inagaaba soo dejina haddii raashin noqoto bariisa noqoto sogora noqoto buskud ha noqoto wax kale ha noqoto inagaa soo dejino ku filan waan gartay anigu waxaan ka leeyahay warkaa ninkii doonaya inuu wax soo dejiyo dalkeena ilaa labama ictiraabsano waa dalkaa yare waa ninkii wax doonaya inuu maal gashadow dee dariskeenna dalka la ictiraabsan yahay ee dariskeenna ina warshad ka dhiso lantida intaa leeg haddaad ku aaminto waa arilaa dalkeenii maa dalka lama ictiraabsane waraadhe adiga hadalkaagi waan garan weynay waxa weeye inta dowlad magac iyo muruq weyn ku faantay oo madaha horumaray ka macaashay ciiddooda mar haddaan tijaar nahay waa inaan maal gelina ciiddeenna oo ka macaashna inaguna waxaanad sheegaysaad leedahay nacnacaan soo dejinaynaa daqiiqadaan soo dejinaynaa miyaanay ka bixin dalkan dalkan aynu u dhalannay inagu miyaanay ka bixin burhaan gaar ahaan oo bini-aadmiga oo qorhu boqorka ugu deeqiyo wuxuu ficil burburiyaa buur aad u weyn oo baahay tilmaanto bartakeeda jeexa baastada romiya hindiya bariis laga keenay iyo braziil way fogteen dhulkeenna aan ka beeranne intaa baaqbaaqataan intaa badar daadsaan biyaha eebee sarana baryadan waa lagu helaa bigeyska cadaysto bislaysta waxaa cuntaan haddaynu nahay tijaartii ama ganacsatadii dalkan somaalilan u dhalatay aynu dhulkeenna dhisno aynu ka kaaftoonno waxaynu dabadaha u dooranayno aniga saas ayna tahay war waxaad yidhi hortoonu ninkaa hadalkii uu yidhiba ku dhacsanay sababtu waxa weeye dalkeennu waa nabad dowlad baa ka dhisan balaaya ma jiddo in yar baa bilaa ictiraaf waa siduu ninkaa sheegay haddaba dalkan ee la yidhaahdo nairobi kenya kenya dee wax ka dhista weliba anugu waxaan dee idinka wakiil noqonaya yacni xaafadan isliin la yidhaah wax allaal wixii idinka gala dalka dowladda dadka wuxuba marka ana waxay ila tahay in dee wixii naa aad xagga haddee nabadgelyada leh ee dowladaha la ictiraafsanaykaas dee waa kenya oo meesha magaceed markaas la tegay islii baa la yidhaah islii xaafadda islii baa la yidhah wareedhe waxa weyeadna waad kasii darantahay mar haddaynu ganacsatadii dalka nahay indhihii ummadda nahay waxaa loo baahan yahay in aynu tala macquula tashanno innagu nairobi ma lihin isliina ma lihin foog aad islii ka dhisto beri baa lagu odhanayaa furfur cagama yeelanaya ama imanayaa somalilan looma baahna waxaa loo baahan yahay inaynu dhulkeenna maal gashanno oo aynu wax kala soo baxno sida ummadaha adduunyada ee kale aynu dhulkeenna kala soo baxno markaa fikirkaa dee waxaa ma adiga kaa dhow ninka laan dabadda ka keenno raashinka ku darso weliba ninka hadalkiisa dalkeennana horta ma ictiraafno waa runti laakiinse maanta haddii layna boobayo baan kuuli oo waxaynu haynaba laynaga wada boobayo gacmo maran layna dirayo horta waxaynoo talaa oo inoo go-aana inaynu dalkeenna maal gashano maanta halkanaynu wada fadhinaa anugu waxaan anugu tijaar farabadan farabadan baan wakiil ka ahay adiguna tijaar baa tihi markaa nin waliba halkii uu wax ka qaban lahaa bal ma qaybta beerahaanu adiga kugu daynaa maadaamaa tahay ina tijaara ma waxaanu kugu daynaa qaybta warshadaynta ma waxaanu kugu dayn halkee baanu kugu beernaa anigu waxaan ku fiicanaya waa taqaanaa alaabtana soo dejiyo adiga goraale qalabkan beeraha iyo dhismaha ayaa soo dejiya waa gartay markaa waxa weeye qof waliba dee profession buu leeyahy waa gartay ganacsigaagana anigu aad baan u aqaanaa saaxiibkeenna waan aqaanaa saaxiibkeenna waan aqaanaa markaa haddaynu kala duno ganacsiga oo aynu kala xadayno
oo qof walba taajir walba uu soo dejiyo ilaahay baa taajir uu soo dejiyo qayb gaara ma garanaysa waxa buuxsamaya boosishkii meel loo baahnaa waxa baahidii dalku way daboolmaysaa marka dadkan yaacaya waxa ugu wacan quruxdaad nairobi geeriso ama lacagtaadadabada u direyso inaad dhulkooda uga dhisto waayo waa si wanaagsan anigana qaybta warshadaha inaan warshadaha qayb meel kastay warshadi tahay oo dalkeena ama ay ahayd ama aanay ahaynba inaan warshadaha dhiso oo wax laga wixii maalgelin u baahan anaguna warshadaha sameeyo mid kastaba hadday tahay haddii ay tahay mid galley iyo haddii ay tahay mid bariis iyo haddii ay tahay mid sibidh iyo haddii ay tahay mid kastaba inaan nig walba anugu aan sameeyo maalgeliyo ayaa igu halaynaysaan saasa dalku ku buuxsamaya baahida wadanka anugu hadal ma fahmin war maxaad u fahlo wabalinka ayaga nimayo wadadka dadta gaarka dadkani waaiskala aqoonsanaya xaqa buu leeyahay sidamarka inaga waxa inoo balanaaniguna maadaama nahay dadkii somaliland u dhashay wax jabuuti inagu maslaxa iyo wax kenya inagu maslaxa iyo wax meel kale inagu maslaxa midna ma jirtee inaanu dalkeena horumarino inaan warshadaha ugu horaysiino weliba kuwa waaweyn aan ugu horaysiino iyo wax soo saar kale ee wax qabad kale sidaasa inoo ahaanaysaa dee uwa shirku waa inoo dhin wabilaahi tawfiq asalaamu calaykum calaykum asalaam brother intijaar weliba wadankiisa dee dhulkiisa iyo degaankiisa uu dhisto ayaa haboone dee adeer waa talayiri warshadaha lagu xil saaray waryaah wax ma kuu sheegaa adeer waxa weeye anugu waxaanan intijaar u hantiilaa tijaar ma laha gobol iyo qolo iyo cid u gaara anugu waxaan nin somalilandare hantidaydu meel walba wayn maraysaa gobol loo gaaru maaha degmana gaaru maaha gurina gaaru maaha qofna gaaru maaha qof walba adeer waa ka ganacsadaa anugu nin mas-uul oo dalka u dhashabaan dalkaygu inuu horumaro oo dadkay anugu dadka ma kala jecli adigu koonatu koonata qadar waa isku kayma qof markii hore meel waa ka dhashay laakiin maanta waxaan ahay nin tijaar qof reero waan ka weynay adeer adeer marka adiguna waxaad yeelaysaa raalli ahaa waad u malaadinka waxaad isi wuxuu sheegay adeer ahamiyaddayda halka way ka sarraysaay raalli ahaa adeer anugu nin gobol u gaarana mahi degmadiisana wax ka samaynaya mahi waxaan ahay nin dalka wax ka samaynaya dadkeennan baan anigu islahaa baahanwaa isku kaymid waxa gurigeenna maad ka bilowd wax ka bilaabi maayaad anugu guriba meel waa isugu kaymid war hadda wax layfuqi tolkii kama janna tage warkolleyba wax qabanayso dadkeenna bakti ayaa waa dadka noocaasoo mida war adeer iska soco anugu meel waliba waa isugu kaymide dibulwayhadalcaynkaatiri de waaya dadkaasoo midha baa kugu kicinaayo kufiyuus qof kule gobolka iyaga wax ka qaba gurigayaga wax ka qaba reerkayaga wuxu qaba war ma dalkaan wuxu qabanaa mise reer baan wuxu qabanaa dadkaasoo midha baa kufiyuus kuga afar iyo labaad ka socda waxaasay kugula hadlaya wadankeena waa lagu soo duulay nimad ganacsataa baa ku soo duulay meel kasta waxaa la doonayaa inay beer ka dhigtaan inay riig ka qodaan inay warshado keenaan marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa wadankiina inaad ilaashataan adiguna waxaa tahay dee odayaashii reerkaad ka mid tahay marka waxaan doonayaa inaad wadankii
aad ay ilaalisaan intaad hawshaa ku jirtaanna wixii kharash ku baxaya khasajigeyga ayaan kugu ballaminaya waxay dumiso mooyaane bal inay dalfoof tahay waqalkiiga dooni laga saaray wixii daashaday bay degeeshanaysaayee bal inay dalfoof tahay dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa tixdaga anu maa damqana egu ma daloolaane dadkaan la hadlayaa maan lahayn dul iyo imaane dul iyo hoosba waan ugu dhigayan waa dix dhagaxin kaasaandhigay ka waran kaasunban dhigaya waad guranaysaa bal inay dalfooftahayoo qalbiga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday degeeshanaysaayee dul iyo hoosba waan ugu dhigayan waa dix dhagaxin waxay ka dhiganayaan beer ninba waalagu soo duulay weliba nin baa sukan xaqaamay wuxuu dad hawshaa wataan wadanka difaacda intaad hawshaa wataan qasladjigiisa ayuu nagu ballamiyey oo ilayidhi ka qaadqaata waari dee waa sidaa waar maxaa sidaas war heedhe ninku sow maha soo nimaka sheegaysa tijaarta wadankeena maha warhiyeninkan wuu maayaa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 a
way lagu soo duulay oo wuxuu ku yiri waliba nin baa isu keen xilqaamay oo inagu balaayay qasajigiisa inagu soo duulay waxba inoo kordhinaya waari waa xagaag beertu waa ilaa taag ya ilaa taag ya waa beer aniga waan leeyahay
بحوي بيت المحاكم بحاضر عاوز باي قبل حمل الروب كده يا عمر عاوز واني نيادك كيبي عبود يعني ششتا هذا هذا تاسوا دنقارة هي وحلو دولي نعطتي عام هامل هي وحوي هذا البيت هذا هذا قوله هي لدولي أنا قاعد أقول بستان هي واتكسر صار تبيها هي واتكسر صار تبريس هي واتكسر صار ترس الرنكا هي واتكسر صار تقلي هي واتكسر صار تدقير تيا بتمان ده برد هذا أنا قاعد أقول ما يليش ما يمقلي يوم لقى شوك برد هذا ما يمقلي عمرو بيت ما يمقلي صار أنا قو أنا على التم يان يان لقى صار ساري برد أنا لقى صار ساري وركينه وانو هينا هذا يا رب إلى كم بيشوت قولي بي وينك حتى يدي لين دوري إن ما دحين أرجع لك أقول مكافا إن نك نك تبى بس الحيدة ورمت الله ما غير سته إنه هذا كبير أيه بير لك أرجع من رأي ده عيدة يا دوري عيدة تقولي أنا مش عيدة لا ورمت الله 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 ورمت والله انا ولي ما تقول يا قريتا ايجو ورا شفت ما انا ما اقول لك حاجه ما يا بورتا ايديا والله كو قايستا وانا لا حكي لانه كسو اينم بيي كو يماتين كو سو سودان وريالها هاي نيكي نيكي بورتي سي بالا كو هايستا كيا كان كيرني ها بول يعني ما كان كان نيكي بورتي سي كو هايستا هاي انا سقبت هاي و خي سو غا سي دغدغا توه يودا ماته ها تذكروا عصبين وشيا حينا هذا هالك هو رمي ريح وريا تلين بلن بيش غباش الدحل بافوري مكا و تذكروا عصبين وشيا حينا توه يودا ماته وحن ويانا من عصبين صغيرين وورش العصب ومضى واحد لوس من واحد عصب ده واحد عصب أنا فعل مش كير قاف عز وتبورت هنا ده واتر إلى مري وتبورت بين ويجينا إلى مري ها بورت بين ويجينا أنا كوه بون بورت لقى شيا حينا ها أنا قصدي ويجينا ها أروه ما شاء الله هو ولد ماتي لكن تبو راح مرك لا ايغو بوتي لكن دي هاب بس بس كبه كطلع بس بس كطلع بس بس كها اجي ها صويا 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 اولي نما كيما كاي ما ده صويا صويا وحكاني نوقع ميل والبيوك السويري والله حولي هاي عارف كل وانو ايرك السويري مع البيري من نوقع ميت وريانه هاي وحوي لما كانوا دا تشار لحين لوال دا كيك السويري بير هورا لك السويري يعني هي قبال لك التاقين شو واحد غيرتين ما ما انت ربورتي اني كاري قواهي وحوي لما كبر كاين بك ولا اسكي علي محمد اخذوا يا اخذوا علينا لك كفيه ها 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 اسكي علينا ليس سينيلين ها اري مين واري وهل كان دينو قيمه دوري روح الكلي ميل والبريك بك تاغي ميل والبير بك سمينيه ميل والورشد بك سمينيه ميل وحا سفر واب معروف بك يا قبسني اني ما كان ورنا يا قبسني ها ادن دور سر تشوف العقب وينو هاني ما كيري ما هي والله العقب لك حاسه ها العقب وينو العقب وردي
tartan kaan ugu jiro dad dunida ay kula jiraan adduunyadu maanta way inaygaysaa war wadankeena hadda inaan wax ka soo saari ku wax ka soo saari lahaana u diidno ma aynu ku noolaanayna iska boos baa weyn shaqada dadkii wixii tabeena loo yeelay maal gashanaya ha lagu taago shaqaal la shaqeyno I got it.